nabadda wadayaal meel kasta oo adduunada dacalladeeda nagala socotaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii ma ogtahay da wadayaal barnaamijkeenna ma ogtahay waxaanu ku soo qaadanaa ama baanu ku falanqaynaa ganacsiga iyo sidoo kale ganacsatadu adeegyada ay markaasi macaamiisha iyo bulshada soomaaliyeedba ugu tala galeen xubno kala duwan oo xiisalah ayaanu toddobaadkan idigu haynaa ma ogtahay da wadayaal carwada horyaal ee ku taalla gudaha magaalada Hargeysa gaar ahaana agagaarka masaajidka Rusheeye inay idiin hayso dharka noocyadiisa kala duwan waana hooyagii xaragada haddaba daawadayaal bal waxaad nala daawataan muuqaal uu telefishinka caalamiga ee Somali News TV idiga soo duubay carwada horyaal oo sidan hore idigu sheegay ku taalla agagaarka masaajidka Rusheeye daawasha haboon bilaabaya magaca Alleh in bismillaahir rahmaanir rahiim in marrabaad mahadcelinaya in TV-ga caalamiga ee Somali News gaar ahaan barnaamijka moogtay uu daadihiye ka yahay Axmed Saki in kamarana uu ka yahay Muxtar in mar saddexaad oo noo shacab weynaha magaalada Reer Giise degan iyo shacab weynaha ku noolba Soomaaliland oo geysinaya in mahrad aan ka ahay manager yaani ka shaqeeyo in magaceedana la yiraahdo Horyaal oo ku taalana halkan saldhiga dhexe dhabarkiisa gaar ahaan marka wadada gargaarku si socoto den shacab weynaha waxaan ogeysiinaynaa inaan u hayno alaab wixii looga baahnaa carwo in una dhan carruur una dhan nin weyn una dhan madaxweyne den wixii nin waayeela loo xiri lahaa iyo nin dhalinyaro iyo nin mas-uul ah in run ahaantii waxaan idinku soo dhoweynaynaa qiimo jaban furfurnaan iyo service aad iyo aad u qaaliya oo aad naga hanan doontaan marka noo soo gashaan idinku furfurcooni iyo farxad iyo bishaashno iyo waxaydan u baahnay idinku naga heli doona oo kamida service-keyada oo wixii ay iibsataan marba ay ku xidhan tahay alaabta naga qaadataan in alaabadaan hayno waxa kamida waxyaabihii looga baahnaa carwo ama looga baahnaa meherad supermarket oo iibisa dharka noocyadiisa iyo kabaha noocyadiisa in run ahaantii ka soo baraabo xagga sare in waalidka ha ugu horeeyo in mas-uulka ninka la yiraahdo ee awooga in ha noqoto macawisihiisa ha noqoto cumaamidihiisa ha noqoto koofiyadihii ha noqoto sandalkiisa iyo buurkiisa gaar ahaan ku soo xigsiya abayaasha iyagana dharkoodii waaweynaa in mar saddexaadka aniga HK-ga dhalinyarada aadka wax ragoonta iyo kuwa kale in waxaan ku soo dhoweynayaa waxoodii inay iga heli doonaan
إن وهاك داود يال هدا وحن تاجنه جدها إن عروضة ليد هذا هريال إن عروضه وحي هاي سال أبدي وجدن بجارهان الرسين كدر كنوعيد سكل دون أي جدها مجرد هرجيسيد جدي عرسي هل كان وحك هاجم قطع إن معوسيه أنو عوال بلا هير عوال بلا إن سد ما يسترن إلى كوفيدي إلى سد أكلع عمامتي قفكي مسؤول كهوا بحنا جودهم بواحد جم مقدار درك نوعي سكلي دو ولي بوا عصري وحوي يو درك نوعي سهر كده جودن بي أتادو بحنايت أما قار دقيرة أما قار دقوا وين ورجيا وذهلي كرتا عروه ريال أي يدين تلا سد أكلع كان كبيه بايجونا يتجم مقدار إن نوعول بله هذا صندلو بحنايت هذا برو بحنايت نوعول بواد كهلسا جرمان هر عالمية أما بقروح ده ذي تهيد ده أد أيوة مقطوع أي يجون هالكن كم مقطع إن هذان هرو وسي صعنا هالكن واحد درك يسادر كي جدهم بنا عوال بلا أما بحنا قط كوي أضياء شدة ده ووينا أما بدرك يطلع يرضى يكون حرقون السي سيدا سيدا كلا إن سودر كي با يجون جيس الكاسي نوع مقطع أو درك يسا أد هي وعن أولى أو نيجي دنا شارر كي هاي النوع يمعوسي سيدا كلا هالكن واحد كاغ مقطع يجون سروالدي سودر كا يسيد أكلة سودر كي أنا عقل بلاي وحنا دلنا هاي هم وجانينا عروة هريال أيدكو ثالا جودة هم مقارد هرجيس daawadayaasheed xishmada karaamada ciisaha samaha wanaaga naga mudanow halkaas waxaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena moogtahay daawadayaal barnaamijkeena mid la mid ah intaan ku kulmi doono anigoo axmed saki ibraahim maxamuud xamsa xareed oo dhinaca kamarada iyo sidoo kale muqtar arab iyo guud ahaan babaxda somali news tv waxaan uga tagayna sida iyo nabadgelyo waxaad